قاعدنا مكان سياسة ديسن ما قاعدنا هنا مكان إندبندنت ودك الديجان كحرية هنا يا مركز ويسكو هيجا لسه ويسكو مركز هيجا لسه خايف حنا مرينا هنا أمس أنت أنت ولدو أي سنة تبوشيسين ودين وياي هدي أنا تبوشيسين ودين إن هدنا إن سياسيين تي أراد بوديس مركز أكتر علم هدي مدعويني هو وريين تقال هذا سكاي معناه مركز بربر كل عي aad buu hadlay wuxuu yiri waxaan madulood waxaan madulood rabin cid sameeyayna lama arkay marka xasan sheekna waa hadlay oo ay san dawladda isku fiicnay marka maadaama madaxweynayaasha hore saddexda ahaa macnaha dhinaca madulood ka soo jeeday ay ayagu laftirkoodu lagu xamanayo inay dawladdi aysan la dhacsanayn soo lama dhigi karo shirarkan ay abaabulayaan waa kuwa ay doonayaan inay ku gogortamaan anigu waxaan leeyahay maya cali mahdi siyaasigu horta beesha uu ka tirsan yahay shirka waxaa isugu yimiday qaybaha bulshada midda kale waay shirarka kale foobiya lagama qabee shirarka muduloodka maxaa foobiya looga qabaa su-aashaas horta waa taaganta maxaa foobiya looga qabaa oo ay xasaasiyad saa'id ah oo shirarka beelaha kale aan laga qabin maxaa looga qabaa shirka mudulood su-aashaas waa taagan tahay shirka waxaa lagu abaabulay qaybaha bulshada dee qaybaha bulshadani siyaasiyiinta ku jirta sidaasay ku yimideen waxaa laga hadlana midnimo mudulood iyo sidii soomaaliya wax ay wada leeyihiin loo heli lahaa laba kun iyo labaatanka iyo laba kun iyo koobiyo labaatankana doorasho xalaalihi ay u dhici laheed oo xaqa ya gaabna uusan usoo bixi lahayn oo qalalaaso siyaasadeed uusan usoo bixi lahayn oo dalku uusan dhibaato gelin ayaa horta qodobadan lasoo saaray ka mid aheed mudulood waa qabiil jira way shiri karaan beelaha soomaalida oo dhanna waa sida shir lagu haysto gooniya ma jiro lakiin shirka la haysto waa shirka interfeerka ku ah ummadda soomaaliyeed horusocodkeeda iyo nidaamkeeda wey shirka waxa looga qaylinayana waxaa loo arkaa shir fiican oo meel fiican u socdo inuusan ahayn shirkii wanaagsan lama diidano shirkii xun baa la diidan yahay beelaha mudulloodna beelaha soomaaliyeed bay ka mid yihiin waxaan aaminsannahay shirarka noocaan oo kale ah oo xasan sheekh iyo cali mahdi iyo guddoomiyihii hore oo gobolka ay guddoominayaan oy ka hadlahayaan shir barako soomaaliya uleh inuusan ahayn mudulloodna waa soomaaliya wax barako uu leeyahay male shir intay midulood shiraan ay keligood dawoobahayaan ma jiro ina fii dalika laaya waxaan soo marnaa daliil noogu filan meel intuu maray waxaan ku shiray keligii uu ku dawoobahayo soomaali uu ka nabadgelahaya ma jiro majaartaan sidoo kale habargidir sidoo kale isaaq sidoo kale faqis calaa dalik miyayn caqli noo kordhaynin miyaan waxba noo kordhaynin waxaa keliya oo nabadgeli kara saddexdii qodob oo ilaahay sheegay shirkii ahbaa nabadgeli kara laa khayra fii katiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas saddexdaa shirku hadduu ka baxo waa shir fard qalala weeye waa shir soomaaliya duminaya waxa loo shirahayo axmedu xagga uga ordahayo waxa weeye mithaal markaan ku siiyo weliba shirarku way qabiilaysan yihiin mithaal baan ku siinayaa siyaasiyiinta midlooda dowladda ka soo horjeeda waa niman qabiilaysan weeye oo baawir iyo deegaan iyo hujuum ku jira weeye mithaal baan ku siinayaa ninka la yidhaahdo shariif afar sano oo xasan ah muusan hadlin afar sano iyo laba bilood markay ahayd buu hadal bilaabay laba sano oo wax dhiman buu bilaabay dowladdan inuu mucaarado xasan 18 bilood kadib buu kusoo noqday dowladdan uu mucaarado ku bilaabay oo xaggaa shir ku qabtay oo xaggaa shir ku qabtay oo la dagaalamay oo tuma wallaahi la yidhi oo xagga la yidhi adeer dab haddaan idhahnu yidhi maafkana gubanaya naga shiinays manihin soomaali baa nahay shirarkan ay wadaan xasan iyo shariif iyo cali mahdi wadaan waa shirar qabiilaysan wey laakiin waxaa maqan qabiilkii maxaa laga dheefay qabyaaladii maxaan ka dheefnay way qabyaaladaysan yihiin maxaa laga dheefay miyaan dib loo noqonaynin ilaahay qur-aanka markuu ka hadlay ina fii dalika la aaya wamaa kaana aktaruhum mu'miniin aniga waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed risaalaan u dirahayaa siyaasiyiinta wareersan ama jagada ka dhacay ama kursiga ku wareeray meel ay ka soo jeedaanba ummadda soomaaliyeed xal uma hayaan horta shirku waxaan rabnaa inuu macno yeesho nidaamkiisa ethicska shirkana inaan ilaalinaan rabnaa ugaasku wixii ka dhacay way ka dhaceen
سمين كحرتا ولا ربع هرتا عيد سمين كحرتا مدلوله وقفيه ولا ربع هرتا عدالي عيد سمين كحرتا اللي هلي وشخص اسكاها اللي لان هاي لك واحدة كدن بيها كفير صدو مدلوله شركة هبال قدر قوارتا يدي كشرتا قربو يدي كشرتا مدلوله قربو يسو كشري حقا ولو قليه هاي انو كشرو Gurugiso kusharay. Haye. This is our mother town. Haye. Haye. Waa loo siman yahay. Ma loo sinna. Magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa ma sinna waa la wada degan yahay. Haye. Nima wuxuu ku leeyahay hal milyan oo guri. Haye. Nina toban guri uu ku leeyahay. Haye. Waa ma sinna. Haye. Dadka muddooyinka ay halkan degan iyo dadka la degan. Taxi bayers waa. سيدي سنو دولو دجرتي إد مظاهر هذا يسمار وعشورته بحماينا ما أعرف ما قالوا سيد البرسنتة ما حد دولو دو حقوق خبوي دواي حقوق خبوي هي حقوق خبوي أنا يوم مرة وإنا السياسة ذي إنه أردت دي بهشيسين ملو بهاي هي مسألة ما بعد نوع عن أبهانا هي ما مبنوت كارا مسوا سوشيال يا مسوا سوشيال إيو حاس حاسيه الشركة أنا أقول شركة أنا وليا شر نور مالا بدون ما حقه وليا إنه شراء قرطه وربا شراء ماشي وربا كشراء وح على وحي كصوب حنا وجازك هذا وح آخر يوم كوميونيكيش كوميونيكين كصوب حي آخر يوم هدي وحل كرم أو حرف له أما هل صدر حرف له أو كصوب له يا بدلو بدلو على الوقت أنا أدو ما ست حلبان وسمع إيه بسم الله horta ugaaska iyo asxaabtoodan kulli asxaab iyo ehelan waxaan ka doodeynaa waa naga dhaxeeyaa waxa si jira waxa weeye la xub jicla badanaa jirta la xub jiclada jirta waxa weeye horanaga waxaan rabnaa inuu dalkaanu dhismo dawladdu inay qurxoon tahay maamulkeedu qurxoon yahay dadka iyo noloshiisu qurxoon tahay waad aragteen guri walba xaafadaan degana xaafadayda waxaa iga xiga 4-5 ganjeel oo lagu laamiga laga dhisay قرن واحد لو أركي جروحي دلكي سينو ميل فوقنا كدفاعه قد أنا كدفاعه مدي داني قرن كأنا قاعد دورناي وما بنام بحناي تطك الشرع يانا هدي أمضو الشرطة وحي لغا ربانا وان واناك وحي لغا سوانا وان واناك دولدنا هنا يد واناك يقرن ما قبطوا وحي لغا دورتي وانا قوة فقطنا وحن ربنا تطك ان ديكي سونو بدبادو هنتيدي سو بدبادو شرف كي سو بدبادو كل غفان صوماليه يعني غفان انت حق الله ان ماله كل الله هدي له ويانا ان دتك انا يا هانتينا كنحن حقان ولان اما مدلود ها تما دت صوماليه كلو غران كرا اما مسؤوليه ها هاته انا و حنا لنا هي ان انو قبا ادي شرتي يا مدحله شركه كقيب غشانا وهي اشيرت دناها امدودا او امدونا نلال هشو او شغا هشو oo badeecada ay keensadaan ay tan iyo Itoobiya geystaan oo jidadka loo furo oo qaranku u furo oo magaalada qoftii ganacsi kula ganacsato oo dawladdu dadka nolol ayadu kama siin karto mushaar ma siin karto dadku uu nolol helo oo beeraha tabacdo oo dawladda adeegii laga rabaa ay qabato waxaan ka rabnaa waa intaas hadii laga waayo waa in nolol iyo sidii loo heli lahay iyo sidii dadka la isugu xiri lahayo nabadgelyo iyo wada tashi iyo waxa ummada ka dhaxeeya iyo xilliga soo socda looga fakeri lahay weeye waxay madaxda iyo qabiiladu ka fakerayaan meesha rageenna fadhiya waa dadka Soomaaliya dadka meesha fadhiya eray yar professorku uu yiri baan rabaa wax kale kama jawaabahayeen baan rabaa inaan ka hadlo horta dadku waa dadka Soomaaliya jifadan aan ka hadlaynina waa jifo Soomaaliyeed qofna igamana difaaci kara igamana xigo markaan waxa laynaya la iga difaaci karaa waxa laysan ma abrajas baa hikay ma halkii daawa ku dhageysanaynaa galin waxa weeye inaysan saxnayn waxa daliil kuugu ah horta waxaan markii hore soo dhaweynayaa in odayaashii dhaqanku ay la wareegeen oo imaamkii uu la wareegay waan soo dhaweynayaa waa farxad waan ku farxaynaa laakiin walwal badan baa ummada Soomaaliyeed ka haya aniga maaha ummada Soomaaliyeed waxaana daliil kuugu filan jagada markii laga soo tago wasiirada markii maanta laga yimaado jagada ugu weyn oo madaxweynaha ku xiga gobolka Banaadir Soomaa ii yahay waa midowle Soomaa haduu caafimaad jiro ma Umar Firish baa ka maqnaan lahaa shirkii waa baya Ali Maxamed Geedimiya ka maqnaan lahaa
siyaasiyiinta waaweyn maaha meesha jooga. Waxaa daliil kuugu yahay in siyaasiyiinta ay ku kala qaybsan yihiin oo ay tahay siyaasiyiin mucaarada oo shirka qabsanaysa iyo kuwii dowladda taageersanaa oo ka maqan. Cali Jeelaawe wuu ka maqan yahay, ma jirto imaamku waa midulood. Haddaad adigu shir qabato wuu kuu imanayaa, haddaa anigu shir qabtana wuu ii imanayaa. Imaamku waa midulood, waad u yeeranaysaa ma garatay? Qof kasta oo midulood oo shir qabta wuu u yeeri, hadduu khayr u socdana khayrku ugu guddoominayaa, hadduu shar u socdana sharku ka afqabanaya. Waa imaamka arintiisi iyo ugaaskii iyo suldaankii waxay leeyihiin wey. Waan bogaadinaynaa in ay ku wareegtay imaamkii iyo isimadiisii inay ku wareegtay, waan bogaadinaynaa. Taasi way caddahay in lagu kala qaybsanaa, dhaqanka ku wareegtaana ku mahadsanta oynu ku celinayna. Ugaaska weli horta gefkii buu ku socdaa ishuu mudulood. Ugaaskana xaq umale inuu ka hadlo, ma maqle? Cali Maxamed Geedi waa mudulood, Salaad Cali Jeelle waa mudulood, gobernatoruhu gobolku waa mudulood, shaqo qarnayna noogu maqnaayeen, shirkana way og yihiin. May maqashe? Shirkana way og yihiin. Anigu waxaan leeyahay ma raba inaan afka ku adkeeyo waxyaabo fara badan oo aan xal naqanayn, oon xal naqanayn. Dowladdu amnigii ay geftay magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho degan ayadoo irdihii ka xiran yihiin oon meyd la qaadi karin, ayaan canshuurta bixin waynaa. Maxaan ku bedelinaynaa? Waxaa ku bedelina ma jirto. Sharciga canshuuruna waxa waaya qofku markuu taxi bayer yahay inay u soo noqoto iyadoo adeeg ah, wadooyinka loogu dhiso, amnigiisa lagu hagaajiyo. Amni ma haysano, sida xildhibaanku sheegay, balcad ma tegi karno, afgooyana ma tegi karno. Ammaanku waa labo, amniga gudaha iyo amniga dibadda, labadaba ma hayno. Dowladda kuma hayno amniga gudahana ma hayno, amniga dibaddana ma hayso. Arrimaha dib u heshiisiinta Soomaa waa loo dhisay, dowladdan waa loo dhisay, wax dhisanay u yimideen, maamul goboleedyo dhisanay u yimideen oo rag uu ku daalay, waa qabsadeen, waa haysan waayeen. Ugaaska shaqo waa la geyn karaa, laakiin shaqada laguma celi karo. Asaa la rabaa inuu isku celiyo shaqada, asaga ayaa la rabaa, oo adeega loo cidmaday inuu qabto, dadka waxlalana inuu ogyahaa la rabaa. Dowladda federaalka say federaal ku noqonaysaa haddii aan isteedyadii ay ka go'aan, seebay ku noqone federaal ma noqon karto. Waxay federaal ku tahay isteedyada Jubbaland conflict ayaa ka jira, political conflict ayaa ka jira. Meesha la yidhaaha Puntland wuu ka jiraa, meesha la yidhaaha Galmudug waxaad ogeyd ka dhacay, yaa waxaad ogeyd ayaa ka dhacay. Meesha la yidhaahdo ii sheeg ee Hirshabeelle waa la socdaa. Somaliland waxaad ogeydaa odayaashu ay ka lahaayeen, waxaad ogeydaa lala lahaay. Waa mudan yihiin in la duqeeyo, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin. Waa taliyayaashiisa, waa la taliyayaashiisa, waa nimanka siiyey inbudka, waa la taliyayaashiisa. Yaa yiri waqooyi galbeed waa mudneeday, Soomaaliland waa mudan tahay in la garaacay mudneeday. Ma bixinaya abolojees, ma jiro. Maxaa loogu sheegay marka hore? Maxuu u keensadaa wax saasa oo Soomaali ku diraay? Maxuu u keensanaa wax saasa? Oo inta badan aad mooddo siyaasiyiinta qaarkood inay aad ugu dheedheeraadaan canshuurta, hadda sida professorka oo kaleeta, oo waxaad moodaysaa inay canshuurta ay midulood keliya ay bixinayaan ayay u muuqataa warkiisa. Marka horta taas asaga laftigiisa waxaan rabaa inuu raalligelin ka bixiyo inuusan canshuurta ee keliya aysan midulood bixinina, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir deganba canshuurta bixiya. horta hadalka professorka naftiisa cirbada ku duran tahay, Allah ha barakeeye, cirbada rabaa inaan ka saaro. Horta nimanya waxaa la rabaa aniga intaan marba waxa badan baan ka soo hadlay, intaan jifo u hadlay inaan xal gaaro suurtagal maaha, intaan jifo difaaca inaan xal gaarana suurtagal maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa masiir umadeed wey. Dadka in badan waa lagu celceliyaa. Dadka deegaankan Soomaaliya marka la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya, Itoobiya hadday tahay iyo Kenya hadday tahay iyo Soomaaliya hadday, waa Muqdisho.
يان اسكو هيسنا وا مايا ميل انا هين وحان اركي مقدشه بابور دغه وقوينا اني دغنه وقوينا وين دغنه هلكن الاب وها لايغا سو سارا بابور هرغيسا تغا هلكن الابتو وا سو دغتا ميشا ليرا هدو جيجيجا مرنميسنيسا غدي ميشا ليرا الابتو هلكن لاغا قادا نغي لا الابتو ميشا انا لاغا قادا ددكو وي لا سو دغان ور انشورتاني جيفا كليا مالخو وا لو كلا بدنان كرا دك ديغانك دغن marka la yiraahdo hadda midulood iyo abgaaliye marka la yiraahdo deegaanka way u badan yihiin laakiin Soomaali oo dhanba degtan wax kala degtay wardakadan la korsa hadii la yiraahdo degada canshuur baa laga qaadana canshuurta ayaa loo qaadaa mashiin ayaa loo qaadaa dawladda Soomaaliya soo looma qaado maruus baa loo qaadaa ani waxaan lahayd dadka inay ka xishoodaan baa loo baahan yahay erayada inkad erayada qaarkood siyaasiinta aqoonyahanada dadka hadlaya ha xishoodan taariikhdu waxay qori doontaa inay xishoodaan markay hadlayaan Soomaalinimada oo hadleen والدنيات هاو هادلان مسلين ما هاو هادلان ورجيفو جيقبيالد جيفا ايلاد وهو حال كان ديغوي ان بروفيسور دوب ان كويتي مقام كان مقدشه دسمين سم واحد او ارتا ان بيل لو سلايو مس واحد قرتا ان سومالين سوماليو دن مدام اي مغالده عاصمتي تا سوماليو دن اي ودلاده سوماليد اي ودلستي دارها مانتي دكدي ايربور كان وين دولتي هورو معناها كوي 20 كسر ماموليس ايا دستي ما غرت een tabaqyada iyo meelahan taagan oo dhan waxa laga yaabaa in dad macnaha ay la wada dhistay marka ma waxaad u aragtaa in jufa gaar lagu sameeyo mise qaab ka duwan qaabka maamul goboleedyada hadda u dhisiin in loo sameeyo een waa mahadsan tahay runtii waxaan soo dhaweynayaa senatorinnada ee doodiisan soo dhaweynayaa gobolkan brandir dhibo uu qabaa dhibka uu qabo koow amni ma haysto labo waa taxi payers wax dib ugu soo noqdo ma jiro Soomaalida dadna bixiyaa taxi payers taxi ashuur dadka ugu badan fiiri dadka ugu badan ashuuraha bixiya fiiri aad ugaasku asoo boorso warto dayaarad ku yimid aniga aabaheeyo 60 jir haaj oo 80 jir haaj jeefa hooyadeeyo 80 jir haaj jeefta oo ku dhashay ilmihii aan aniga dhalay oo hadda jaay midka ugu yar oo shan caruur leeyahay jeefa gobolkan brandir dadka dega waxay xaq u leeyihiin in loo madax bannaayo ay dhisteen sida istiidada kale u dhisteen waa maqlayna hadda maqaam aan la qabo maqaamku waa siyaasadeysan yahay waa siyaasadeysan yahay waa siyaasadeysan yahay dowlado oo dhan iyo qabiilado dhamaan ay boolbad ku ah aniga gobolka brandir waxaan rabnaa maqaamku inuusan maqaam muqdisho noqon uu noqdo maqaamka gobolka brandir dadka dhismihiisa Soomaaliya ka qayb galkiisa dadka degan oo dhan ayaa mandarka wada noqonaya la kala loo kala badana waa loo kala badana waa loo kala badana aniga waxaan leeyahay aniga horta ma rabo meel caasimad Soomaaliyeeda in la yiraahdo ninkaana boorso ku soo galay ana shan caruur meesha ay jiifta in la yiraahdo waxaan leeyahay gudoomiyaha iyo maqaamka iyo waxa la rababa deegaanka dadka degan oo mudulood baan siinaynaa waxna loo geeyay garow caasimadda garow waxna loo geeyay barnaamijkan wadnihii baan cadaabay mana ah mudulooday siyaasiyiin uu digto professorku kamid yahay yaa hadba jiiran looga soo boodaysa shan carruur meesha ay jiifto dhigay ninkaana boos ku yimid ma garatay waxaan u baahanahay nimankan way soo kartay siyaasiyiinta qaarkood caasimaddu way kartay waxaan rabnaa caasimaddaana loo wareejiyo ma karin caasimaddaana loo wareejiyo cod hal la qaado garowaan geynaynaa wax alla waxay ilaadahay dadka deegaanka mudulo jiraan siinaynaa